uur kale ayay yeelatay a hal mar oo is arkaan baa ilaah wuxuu kadhex qadaray alla subana wataal saga wax kasta abuura ina maragabahiisaas baby kale ay uurkissodoontaa waay u timaadaa gabadhii meesha ka shaqeyn jiay iyo ninkii liibaan ahaa oo intay shaax soo shubteen laba kursi soo agdhigtegukaanamaa gabadhan dareemaheeda ciid ilaaliala hadalbay kala d lmt ormaaa

haddana maaragta uu ninkii guri ku xiray oo inantii maarata ay ciil iyo xanuun aylaa kula jirto qolka alkii iyadoo waliba umul asaani sheegay halkii ayay marata daaqada ka qaylisay inantii marka dadkii dariska ahaaayaa kusoo baxay oo albaabkii maadaama lagu qufulay albaabkii ku jabiyey asxaabi qisadan way dheer tahay bartituu baan kasoo sameynamaan ku ii markii ugudambeysay runahaanti waan ka yara mashquulay iga raali noqda insha allah marka bartit iyo trba ina noondontamalen wayo hadi mavidoga dheereeyo ooga waa laga yaaba ina maraad wati dadku u wada waayaan bilaadamku ma jecla waxa dheer oo kale maraalifnmrbarttr yeeroto sababtwa dheertahaywana mara aaday u muruga badan tahay marka aniga qisadan sababaha usoo gudbinayo iyo qisooyin kaleo inshala aa soo gudbin doono waamr dadku inay kuwaana qaataan qofka walaalkaya wixuu ku dhacay ama maarata dhibaatadii dhacday bila-adanka waxloo bayay cashare inuu ka barto marka laga yaabay gabdha badan inay ku waana qaataan way dhici kartaa insha alla wiilal badan oo maarata dulmiga gabadha lagu sameeyey oo kale ku sameynaya xaasaskooda ama gabdhaha gadaalka guursadaana ina maarat ka waantoobaano ilaha subaana watacala uga cabsadaan marka qisadu waxay noo mareysa inantiio guban oo dariskii usoo gurmaday oo meeshii laga soo saaray oo marata inantii dhaktar sa lagu geeyey markii la arkay inantu inay aada u guban tahay ay maarakta lagu celiyey gurigii eereerkii qaraabadaha ee deganeyd ee laga soo guursaday maaraktaa dadkii arkeen inay inantan dhaawac aada u weyn qabto inantii leyla dhakhtar ayaa la geeyey waxaa loo qaaday magaalada deganaayeen magaalo ka fog intay guriga joogtay ninkii ayaa u yimid oo maarataa dadkii faamilki iyo dadkii mara oga ka madaxlaabanay oo ka xishoonayay wuxuu yihi dhaktar baan udirayaa dhaktar baan la geynayaa sidaas ayaa inantii dhaktar lagu geeyey ninkani ma aha nin dareen u haya inanta uu qabo ilmheedii ugu horeeyy ama ilmihii ugu horreeya e isku dhalaan ayay markaas haysato oilmo yirsoomaarata ay umula tahay sida ayaa gabadhii loogu qaada dhaktar isbitaal ayaa lageeyey waa lasoo daaweeyey inantii waxaa lageeyey magaaladii weyneed ee dhakhtarka looga qaaday maamo eedo ugu toosan xoogaa qisada waxyaala inaan ka bedelaa dhici karta sababto aan ma doonayo maarakta laga yaabo dad badanoo ogaa oo goobjo buu ahaa inay maarakta markii wixii o dhan si waadixa loo wada sheego ina xoogaa ay dhaawac ku noqoto marka xoogaa inaan waxyaalo ka tagta waxyaalihi muhiim kah ayaan kasoo qaadanaya wixi aan lasisiriga ahayna inshaa wixii marata a muhiim ahayna waan ka yara jarjaraya laakin intii muhiimka ahayd ubaahneed cashradii in laga qaato yomranla eeg krirabego mrkaalmuhiim guri ayaa la geeyey inantii halkaas iska joogtay cunugdyara mu kmdaanka socotay inantii wey bugsatay sidii iyadoo meesh u joogto oo ninkii mara haba yaraatdana ukaleeyahay ilmyara ata ku biilanysa wanaag kale u haynin ay bar meesheedu iska joogto ayaa waxaa dhacday ninkii meeshii berigii hore inanta lagu gubo tuulada ahayd ganacsi ayuu ku haysa saini sheegaba ganacsiga ayaa ka burburay magaaladii inantu joogtay ayuu yimid oo gurigii ay joogtayyanimesmagaaladi ay joogtay ayuu wuxuu ka samaystay meheerad kale sidii iyadoo ay tahay xoogaa dadkiina ninki wuu ka yara cabsanaya gabadhaana wax maaragta rabitaana oo haba yaraato u hayo majirto

baa ilaahay wuxuu ka dhex qadaray allah subxana wataaala isagaa wax kasta abuura inay maaragta gabadhii saas baby kale ay uurkiis ku ye sii iyadoo uurku u leh ninkii meheraddii u meeshi ka samaystay ilmihii yaraa uu hore ee u haystay ilmuhu caanu cabbayaa cunugu waxaa la yihi cunug maarata dee hooyo caafimaad qabto oo maarakta niyaddu u dhisantahay ma haysate ilmihii yaraa aad buu u hagaasay maarata daryeel badan ma en... heli jirin adu meeshiibuu joogay wuxuu sameeyey inay lala hadla layii ilmahaagaa yar caana soo siiso oo caanaha kasoo bixi wuuu yii anuu lacag mahayo meheradan meeshaan ii furan maalin kasta caanaha uga soo doonto meesuna masaafa xoogaha ka fog aya ahayd waa dhacday inantu inay maraa caanaha kasoo qaadi jirtay maalinkasta a ina ma aadi jirtay

hamgiisiyo wax kasta u raba iskudaibanaa marmarbaga ata gabadha layla caani bay soo doontaa waay u timaadaa gabadhii meesha kashaqayn jiday iyo ninkii liibaan ahaa oo intay shaax soo shubteen lab kurs soo agdhigtenaguua kaanamaa gabahan dareemaheeda cid ilaalin inaysan jirin ciddan kale inysan jirin cid weji u haysa inaysi jirin wax kasto xumaana in gabadhan la tusayo gabadhan ilaahay suu ku abuuray bili aadanku dadku way kala dhiiran yihiin dadku way kala dhiig badan yihiin dadku way kala qiira badan yihiin dabcan way qiiroonaysaa way ka xumaanaysaa laakin meesha waa ujeedaa cid rabta qofki rabo sed maarata rajo ayuu kaalay amau ku rabaaba runtii lasku waalwaala la yihada maxaa waxaan ka wadaa

maalin kasta meeshaasay timaadaa qoftaan markay timaado waa dumarku dumarku meelaha aan ka yaabo oo waaweyan marata daciifnimada dumarka inta badan muujisa waawean markay maaraa nin ku tartamayan oo alewligaa aduunka gabar hadaa tahay qisadan sababaha usheegaya kamid tahay inaa maarata gabdhaha soomaaliyeed aan ku wacigeliyoamaragaa nin gabar adiga kula mida bahdilaya weligaa nin gabar adiga kula mida oo dumar ah oo maaragtaa adiga waxba kaama duwan gabar iyo gabar unbaatihiin bahdilaya qaymo dhibaya haddaa aragtid waxaad ogaataa oad ku seexataa oad kusoo toostaa adigana inuusa berri khayr kuu galayn adigana beri mid ama kaa yara dhalin dhalaaleysa ama kaa dhalin yaraysan ama kaa n maarakta n kaa aa lacag badanadunka hadd wuunoqday hunguri lasku gale haduu maaraaaragt waaa ogaata beri inuu kaa raacay barti taa uga tegay inuu kaaga tago waxaa jirta wayaalo maara uusan qofku dhaafi karin weligaaba haddaa aragtid nin gabadhii kaa horeysay ama naagtiisii guurku ceeb maaha oo maaraa waa la guursadaa oo nimanku waay guursadaan oo ilah baa baneeyey lain wayaala قاب در رضا وحيالها اسكد بكوريقا وحيالها مد انتو فروه سوى, سوى دو در تيقا با او ميلكو او غير المهي ضايا عايلو مد كلا يعني انا قورك ووح الهي حلالية ما نمينا نو لكن وحيالها اللي ديدان يهي قبرك استو عقل اللي ديدان تاي وحوي وحيالها استغتشان نبضا وحيالها قاب در رضا وحيالها آتك افواشقون ولقا ha isku dayin nin saqajaanibo kuula yimid ninku dhahaya naagtayd horesaasay ahayd mwayaaldhawaa kanasan waaye iyadaa dhibley ahayd lagaba yaaba gabadha ninkaiya ina maaro u weydayba mid walba wuxuu iska soo dhigaya yani inuu adduunka kii ugu sareeye yahay taasuu ku shukaansanaya tii masaakiintii la shukaansanaya runbay u malaynaysa ixii bay u leedaa waay leedahay meel ka wlataaganta tii horen kaarqabto ahayd anaa kuu noqonaya raaliyo

wanamooda kama hadlay amamaaka ee ara ninkaan gabadhan gabadh markay caanaa soo doonto gabahan lyl mrkay cunuga caanaa usoo doonto qofta hruufbaa ugu dhaaada bahdilaad maaa layiahdaa gabadhan leylaa way timaadaa meeshay soo istaagtaa dadku waa kala hadal badnhi waa kala dhiianyiiin waa kala xiyisayiii meeiska isaamakaainta kori oo ga fiiso aaaarma gabadha waa at kaala caaw maaraabahilaaia agu waa gabaha ku jirawajiadini goostagabahama gaalmoost iarooso gabahii sidiya xaamilo u ah way dhasay iyadoo sidii u dhashay ayaa wwaxa dhacday ilmihii bay dhashay yaraa ninkiina wuu aroosay adugu dad ayaa magaaada waa uga sheegay ninkii inu aroosayo gabaii waxay noqotay sidii maarata qof wax kusoo degayaan oo kale xanuun baa ku dhacay waa qofaan daryeel haysan waa qofaan maarata hooyadeed meesha u joogin qof kaloo ehelo oo u dhow oo marata xanuunka la qeybsanaya uusan meesha u joogin gabadhii adiga xanuun baa ku dhacay waxay marataa keentay inay hameenbarkii gurigii intay fudha iska caradho haeenbarkii ninkii intay meeshi ugu tagto meheradi u ku lahaa ay albaabkii ku garaacdo ay kuleetiga ku dhegto

mxaa la yidhaahdaa sida u dhaan xoogaa ninki wuxuu keeno inuu xoogaa wax yar usoo rujuuco intuu markay maarata hownbarki mesha ugu timaadoo kale soo kaxeeyo isdeji yiaahdo uu gurigii keeno adu gabadhii saas waxa ku haysataa ogaada laba cunug cunugii hore iyo cunug dambe ay dhashay saa ku haysataa wa markuu soo kaxeeyo uu sidii iyadoo gabadhii markaa umushay markaa iyadoo umushay markay <marche> xogaa malaha istiri ninkii u kuusoo yaro rujuucay hadana qof caafimaadkeedi udhayao maarata boqolkiiba boqol caafimaad qabto gabadhu ma aha waa gabar maarat iska oyneysa waa gabar aan ilmaheedii warka haynin waa qof umula waa iska dareemi karan hooyadu markay dhasho xanuuno badan ayaa u nugushahay waaa dhici karta hameenkii inaysan seexan walibade xanuun ay ciidino kula qeybsanayn ciidino aysan kula ogeyn qaarka iyagoo la qeybsanayo baa waxa kudhaca xanuunada maaalayiadaibreshnka

caafimaadkaagi aamanqkiq aha xanuunsanaya qalbi ahaan uanuunan jir aaan si kastaba u xanuunsan bal hadana xanuunkii walacaha kgu darmaoidaysii maraysa gabadhu waxaan ka bilaabi doonaa nxkuxigtawaka bilaab iyadio gabadhii walacday sidiina u xanuunsan abowehelowliibaanna uu aroosanaogabahii ugaa isagaiyo iyau intay kuraasta soo dhigtaan koobka sheexana soo shubtaan hal koobka ay ku cabayeen midba gees intuu ka faiisto labada lugooda saa isku saaranayeen masaakiintana iyadoo caana raadinysa ay meesha iskasoo istaagaysao inta koriyo hore saa looga firiy layia maxay ubaahantagaa kujoojiakaaan ka bilaabi dodhmna qse xanuun badan waxa aan uga dan leeyahay gabdhaha soomaaliyeed inay ku waana qaataan nigumwyi قفكم مؤمن كلا بتشير كل اللي جموه ده غنينه واللي جه ده ألفين نقاب درن السجع عرف أنت هذا كوب بضنور شن يصدق يأفر بعض أقول عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته